بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هذا الحين صورنا مسترناي كونسبتي يعني هو يعني قيتي تيرتيكال كي تشابتر كينا اكسس كمر بين سرعه انت ان شاء الله وحين سوارقنا السكشن اسم بدن بين سوارقنا هذا السكشن اسم كي صوت المره وحكمي دها ان اسد كان هو ريسيني اسد كي وحنو قيبنا لبا قيبود واوين كان اسد يعني كان اسد نان كان اسد كان حكو سي جري صدح قيبود با كو سي جري وها لونج تيرم انفستمنت بروبرتي بلان اند ايكويبمنت intangible asset intaas waxa isku hayn asset ka hadda waxaan u tagnay equity hadda waxaan u tagnay marka maxay liability exercise keen waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah section kan hore 12 iyo su'aal dambo iyo comprehensive for there 12 ka su'aalood baan ka shaqeyn doonaa chapter keen runtii marka inta ka shaqeeyo inta kalena wax weeyaan iyagu bin lamid yihiin waa practice waxa la inagu imtixaanayaa inta aan halka joogno wax weeyaan leena weydiinaya objective keen sheegay inaan ogaan halka uu galay marka runtii aan iskula fiirsano waxaan kaga shaqeynayaa excel marka aad exercise ka runtii aad ka shaqeynaysaan marka hore idii ku isku daya ka bacdina marka videoga eega si aad marka macnaheedu maxay aynu uga faa'iideysano marka wayahay waxaan kaga bilaabayaa su'aashayna brief exercise 15/1 way marka inta hore wax leena weydiinaya waa section by section section by section marka maxaan u leeyahay waxaan leeyahay wax weeyaan qayb qayb leena weydiinaya iyadoo dhameystiran mar leena mood weydiinayo marka qayb qaybta marka in mid walba ka shaqeeyo dhammaad total ka guudan soo saari karnaa runtii aynu practice kareyna way su'aashii halkii nagu taala marka excel kan kaga shaqeyn doona insha Allah hadii aad warqad cad soo qaadataan aad kaga shaqeysaan runtii isku mid ila socdo marka harding corporation shirkadda leedha waxay leedahay akoonadan soo socda ayaa waxay ku jiraan balance trial balance ka jibta gaar ah waxaan ku soo qaadanay trial balance ka marka la diyaariyo waxay marka la gaaro ee la dhameystiro trial balance ku istabka ku xigu waa financial statement kan diyaariyo wayahay shirkadda waxay leedahay core safe balance 110 kuna inventory la 190 kuna allowance for doubtful account account receivable ka intaan soo xiroonin waxay weeyaan 8 kun patentiga waxa weeyaan 27 kun prepaid insurance kuna waxay weeyaan 9500 account payable ku 37 cash kuna waa 30 waxa lagu waxa diyaarisaa kan asset section ka statement of financial position ka adigo u list gareynaya sequence-ka aad ku soo aragtay chapter-ka macnaheedu waa sequence-ki marka way intina sequence-ka u galin account-ada horta nature code waa noocay way waxaan eegayna marka maxaa karan asad maxaan ahay account receivable ku waa karan asad inventory ku waa karan asad allowance for doubtful account ku waa karan asad waa contra asad account kulli diyaar waxaa laga qaan marka maxay account receivable ka patent-ku muxuu noqonayaa patent-ku waa intangible asad marka isagu kuma jiraa marka prepaid insurance ku waa current asset account payable ku waa current liability kuma jiraa marka iyo xanaayna hal loo yaqaan cash oo ah current asset qaabkii uu sameeyay qaabka loo sameeyay waxa weeyaan ka ugu adag ee yaani waxa weeyaan isbedelkiisu ugu adag yahay marka laga hadlayo cash ka ayadu ku sareysiinaysa marka waxaan diyaarinaynaa runtii waxa weeyaan current waxa la leeyahay diyaariya current asset qaybtaas in diyaarina section ka kaliya ayan diyaarinaynaa marka mar walba maxaad ugu horeysiinaysa kanan asadka waxaan ugu horeysiinaynaa waxa loo yaqaan marka maxay u fiirsado marka section ka kanan asadka diyaariyaa leenid waxaan ugu horeysiinaynaa waxa weeyaan waxa loo yaqaan marka maxay inventory waxaan ugu horeysiinaynaa waxa loo yaqaan marka maxay inventory ga ayaan marka maxay ayaan runtii ugu horeysiinaa way inventory ga hadda waa imisa inventory ga hadda waxa la inisiyay inuu yahay 290,000 ayaa la inisiyay wayahay maxaan ku xigsiinaa sheegayba ugu adag haddii aanu cash isku bedelo waxaan haynaa prepaid insurance iyo account receivable marka prepaid ka ku xigay haynaa prepaid insurance kuna waxa weeyaan sida hadda la inisiyeen yahay marka maxay 9000 iyo 500 way akoonka saddexaad ee inoogu xiga muxuu noqonayaa way waxayna soo hadhay waxa weeyaan account receivable kuna qoyay marka waxa uu noqonayaa waxa loo yaqaan marka maxay account receivable waxa uu noqonayaa waxa loo yaqaan marka maxay account receivable way account receivable kuwaa imisa marka account receivable marka hore waxa la inisiyay inuu yahay 110 ku inuu yahay ayaa la inisiyay maxaan ka jiranaa marka less been oranna waxaan ka jiranaa contrasted account kan allowance intaan soo xirunin 210 kun baynaa ga maqan laakiin sa allowance for doubtful account intaan soo xirunin waxa weeyaan intaan soo xirunin waxa weeyaan waxaan qonsa wax loo yaqaan kan maxay 8 kun
وانا قرحينا ما كان في الصلاة انت سوى حرورينا محي سديتكو ما كان مثلا نتكي واي مسا نتكي وحو كولي مدي هاي بقولي طبان كون او لغا تشاري ما كان محي سديتكو لغا تشاري امسا سوى حري بقولي الله بقول واي محاقو طنبين ايه وحاقو طنبين ايه حلو يقانا ما كان محي كاش لعاك تابو طنبين ايه لعاك تنو يمسا لي نسي مركا لعاك تقود الي نسي الي نسي هاك محويا يعني تاي ما كان محي صدن وحالي نسي يعني تاي صدن كون واي مكان محي لسو بحنا waxaan la soo baxnaa waxa loo yaqaan ama ka maxay total kiiba la soo baxnaa total ku wuxuu kula mid yahay 290 aad ku dartay 9500 oo aad ku dartay 202000 oo aad ku sii dartay waxa loo yaqaan ama ka maxay 300000 gudahan 420000 inta leen iga doonayaa runtii ma ka maxay intaas ay noqonaysaa waxaan isku soo geyn 210ka 290ka waxaan ka jirnaa 8000 patent igu soo waa intangible asset Berber insurance ko sagal kuni shambokola, akon beyebal ku wali abiliti, izu daga kune kashka. Maka su ashi kowad ansar kalini gudu ni amaka mhai, runti, intasi, ayy naqon sa afr bogoli kubi su daku niyo, iya shambokol, ayy naqon sa marka. Wai hai, baxi nite gana su ashi labad marka. Bismillah, hadda ayna egna su ashi labad ayna egna. Su ashi labad na tiha rumbay la mita hai, waxa lini shirkada Coach Corporation liga hada, Register Trial Balance kidu haika kobantay akkornan so soda, cash kiya tadaba kuna, lul kiya fartan kuna, batin tiga yola bitum kuna shamba kula, wai cash kwa karan asad, cash kwa hana hana hindi yuhay makam hai, karan asad, lul ku, wahawiyya wa property banana equipment, batin tiga yuna wa intangible asad, account receivable ki, wa karan asad, prepared insurance kwa karan asad, infinitary yuna wa karan asad, allowance for debtful account kuna offer kun, trading security yuna wa karan asad, hadu wahli li karan asad ka diyariya mar labaat. kana asadka mar labaad diyaariyey sidii ki hore kala qabtay waa intii ka hor man sameeyna mar walba waxaan ugu horeysiinna xayo waxa loo yaqaan marka waxaan qori karnaa xalo yaqaan marka hore current assets marka current assets kuma keenno qorno kaas waxa weeye waa iwaanki waxaan ugu horeysiinna inventory ga soo ah hadii misal in si inventory gani yahay in yahay kan maxay sodon inventory ga sodon kuna waxaan ugu xigeeyay intan leen si maxay ugu xigeeyay waxay noogu xigay haddaan wax kale jirin xalay qaan ma ka maxay prepared insurance ki prepared insurance kuna hawayaan haddeen initiation kuniyo iyo 200 way item ka saddexaad in ku xigsiina waxa uu noqonayaa maadaama uu shay kale jirin hawayaan ma ka maxay account receivable account receivable sidii ka hor kale allowance boota marka account receivable ka tahay hawayaan ma ka maxay 900 way maxayn ka jirana waxaan leenahay less been leenahay allowance kiisu allowance-kiisu waa imisa allowance-kiisu waxa weeye macnaheedu waxa weeye 900,000 4,000 oo kamid ah marka maxay runtii ma soo xiroona soo weeye marka netki imisa soo xiroonaay netki waxa soo xiroonaya waxa weeyaan 900,000 oo laga jaray marka maxay 4,000 680,000 ba soo xiroonay hadda waxa ku jira waaye kan ma noqonay hadda waxa ku jira trading security guna waxa weeye waxa loo yaqaan marka maxay waa current asset bay noqonayaan marka waxaan ku xigsiinaa waxa loo yaqaan marka maxay trading securities oo noqonaya iyaguna ma kan hay 11,000 waxa ugu dambeynaya waxa loo yaqaan ma kan hay cash lacagta aad wax leen si inay tahay ma kan hay todoba inay tahay ma kan hay 7,000 way ma kan hay soo saarna waxaan soo saarna waxa loo yaqaan ma kan hay total ki marka equal bay nasiinaa sum isku geynta marka inta isku soo geysaan waxay noqonaysaa xalay qaan ma kan maxay 190,000 iyo 200,000 waxay noqonaysaa marka su'aasha labaad way hay hadduu waxaan u tagnaa su'aasha saddexaad bin tagnaa su'aasha saddexaad iyaduna waxay ku saabsan tahay walaa inuu wax diyaarisan long term investment section ka loo yaqaan ma kan maxay long term ka diyaariya leen nidi waa su'aasha saddexaad marka hadduu waxaan diyaarinaa waxa weeyaan ma kan maxay su'aasha saddexaad soo imka kan asad kintaasan kaga baxay waxaan u gelinaa waxa loo yaqaan marka maxay long term assets ki ayaan u gelinaa runtii ayaan isla eegna marka waa yahay qaybtan diyaarinaa section kan diyaarinaa waxa weeyaan long term investments section kaasi diyaarinaa loo yaqaan long term investment section ka ayaan diyaarinaa section kaasi halku ka tirsan yahay section kaasi waxa ku tirsan yahay ayaan isagana aan muujino waxa ku tirsan yahay marka hore waxaad qoraysaa waxa loo yaqaan marka maxay nan current assets waa nan current assets ku kasi yahay waxa loo yaqaan marka maxay long term investment waa yahay maxaa ugu horeynaya marka ayna eegna akoonadan
waxa la yiri prepare rent. Prepare rent ma tahay long term investment, meema help for collection security waa long term investment, unearned service revenue waa liability, land held for investment waa investment magacaabu ku sheegay, long term receivable long term iyadana waxay noqon sax loo yaqaan marka maxay investment. Prepare barrel marka saddex account baa runtii saameynaya, waxaan ugu horeysiinayna marka maxay held for collection oo noqonaya held for collection ku waxa noqonaya 16 kun. Waxaan ugu xigsiinayna account labaad ee waxa loo yaqaan marka maxay land held for investment oo isaguna noqonaya waxa loo yaqaan marka maxay 9 noqonaya marka maxay 9 kun. Waxa ugu dambeeya waxa noqonaya waxa loo yaqaan marka maxay note receivable. Marka note receivable waxa shardi ah inay noqoto waxa loo yaqaan marka maxay long term. Shuruudeedu waxay noqonaysaa waxa loo yaqaan marka maxay long term, iyadana waxay haynaa inay tahay marka maxay 24 kun waa yahay. Marka maxaan soo saarnaa maadaama saddexda ay yihiin total code soo saarnaa equal bay leenahay isku geynta sum way 178 kun bay noqonayaan. Marka waa yahay haddii waxaanu gudbaynaa marka su'aasha afraadna iyadana waxay ka sheekeynaysaa waxa loo yaqaan marka maxay inaan diyaarino maxaa laynaga doonaya property plant and equipment iga laynaga doonaya iyadana waa yahay. Marka waxaan leenahay PE 5/4 maxaa laynaga doonaya inaan diyaarino. Marka hore iyadana waxaan qorana non current asset, kabacdina waxaan qorana waxaan diyaarinaa section kan diyaarinaa waxa weeyaan property plant and equipment. Section kan diyaarinaa waxa weeyaan property plant and equipment labadaas waxa weeyaan marka waa ciwaanki, intaas waxa weeyaan waa inta laynaga doonayo waa inta laydhi marka maxay diyaariya waa haddaba akoonadan maxaa ah property plant and equipment maxaan ahayn shirkadda local company waxa ay leedahay trial balance keeda waxa ku jira akoonadan soo socda inventory 100 inventory waa karan asad building waa property plant and equipment. Accumulated depreciation ka equipment ga inta qiimo dhacay waa 19 kun. Equipment ga 190 kun. Dhulka loo hayay investment waa long term investment ma hayso property plant and equipment. Depreciation ka building waa 24 kun. Dhulka waa 27 kun. Hadda waxa lagu wada diyaarisaa section ka loo yaqaan property plant and equipment ga. Way hay section kan markii joogno mar walba waxa ugu sareynaya waxa loo yaqaan kan maxay? Sorry. Mar walba waxa ugu sareynaya dhulka land. Waa dhulka imisa hayna? Dhulka waxaan haynaa hadda inuu yahay marka maxay 7 iyo 1 kun bay haynaa 7 kun way akoonka inoogu xiga marka maxuu noqonaya waxaan ku darnaa waxa loo yaqaan marka maxay buildingiska way buildingisku iyaguna waxay leeyihiin waa laba qaybood. Buildingisku waxaan haynaa inuu yahay marka maxay 207,000 way maxaan ka jiranaa depreciation kiisa laga jiraa shayga marka less ayay leenahay waxaan ka jiranaa dibi depreciation ka building ku waymi samarka okay accumulated depreciation building kuna xawiyan marka maxay 5 iyo 4 kun. Halka marka maxaan ku qorana waa net ka internal book value marka waa 207 kun oo inu ka jarnay xalay qaana 5 iyo 4 kun wax soo baxay 206 kun. Sidaas leeg baynu qorana marka maxay equipment iga sidaas leeg ayaan waxaan qorana marka maxay equipment iga sagana maxaan leenahay equipment iga hadda waymi sa waxa la nisiin yahay 109 kun maleen si isagana maxaan ka jirana less waxaan ka goynaa waxa loo yaqaan marka maxay depreciation kan ka goynaa depreciation kiis isagana waa imisa depreciation accumulated equipment kiis isagana waa marka maxay 19 kun ayuu noqday way net kiis isagana imisa soo galay equal bay leenahay waxa weeyaan waxa loo yaqaan 109 laga jiray 19 kun waxa soo galay marka maxay 110 wax kale ma jira may section ka total kiis weyn soo qorana kaas ugu hooseeya marka maxay way hay ka badan waxaan leenahay equal waxa ku lumin yihiin 107 lagu daray 106 lagu daray marka maxay 107 kun wa 404 kun su'aasha intii naga doonaysa way hay hadu waxaan u gudbanaa su'aasha shanaad runtii way su'aasha shanaad maxay odhanaysa
way su'aasha sanad iyadan waxa in weydiiso waxa loo yaqaan marka maxay intangible asset marka waxaan qoraya nan nan karan asset ka badina waxaan qoraya waxa loo yaqaan marka maxay in intangible assets way wulu waxaan ku dhex jirnaa marka maxay assets kii ku dhex jirnaa waxa in weydiiyo waxa loo yaqaan marka maxay intangible asset kii wulu way intangible asset kam haa hadba kan ku British shirkada la dhaxlay akoonadan ay leedahay December trial balance kii ku jiray trading security waa current asset goodwill waa intangible asset prepaid insurance waa current asset patenti waa intangible asset franchises waa intangible asset hadda section ka diyaar yeelay marka saddex akoon goodwill ka franchise ka iyo patenti ga ayaa waxa yihiin waxa loo yaqaan marka maxay goodwill ka patenti ga iyo franchise ka xiyo waxa loo yaqaan marka maxay intangible asset inta kale waxa noqonaya marka maxay current asset marka intangible asset kale ee naga diyaariya sida ay kala horeeyaan bin kala horeeyeen ayaga goodwill goodwill ka hadda leena siyo waxa weeyaan inuu yahay 100 kartan kun waxina ugu xiga hadlo yaqaan marka maxay patentiska oo iyagana leena siyo inuu yahay marka 200 kun waxina ugu dambeeyo hadlo yaqaan marka maxay franchiseska oo inaga iyagana leena siyo inuu yahay marka maxay 100 kun ka badan maxaan sameynaynaa isku geynna marka total code iyo marka maxay ay runtii soo saarna equal wuxuu ku leeyahay sum isku geynta inta isku soo geynna marka enterprise ina waxaanu qoray marka maxay 500 kun su'aashay seen marka maxay runtii halkaas ay nagu dhantahay way su'aashi lixaad ina halkan ka sii wada doonaa insha Allah video geyna kan ina ugu xiga assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh